هذا الحكومة كسوع العلسو أوه إن أنيقة أما حسب جوضني هاي استعيدا بلد أرنتاس أو هبي راتي أنا وحب كتشرين لكن حكومة كوح على شان يسو إن يعيد ويرتو أما ديك دادسو حسب جوضني إسقو تلو ذاك لا حسب جوعد وهاي صو صارين ويقامين كو تاغير ياشا حزبية معارضك إن يسيب اللارن أو غرشيسن وقود ديار قروبان إن دبلو بلابي دونو بنام بحية دين نباديد كواسو كقب سومي دونة نمان قبل لده يدق موين جمهورية دي سومالي لان وحال لا يهي موسو هدي آد قبطي واجب كي غرنك كاسارنا waad ku guuldareysatay inaad dalkan ka samato bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay waqtigii lagu doortayna dhamaanayo ma jirto sabab ay bulshadu sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaal mariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido marka la gaaro 13ka November hadii aan doorasho qabsoomin kursigu wuu loo siman yahay 10kii bishii 6aad labo kun iyo laba iyo labaatan waxaan qaadnay tallaabo go'aan qaraad oo ahaa inaan hakinno mudaharaadkii silmiga ahaa aynu iclaaminay ay xaqa u lahaayeen taageerayaasha axsaabta mucaaradka ah ee ay u diyaar garoobeen annaga oo tixgelinay ergadii cuslayd ee reer Soomaaliland ee noo timid ma ahayn rag la diidi karayay نصيب درسة وهاي وهاي فشل من تدا الذي يسكو يسكو ضيضي دحدح هذا أنت إرجوي ككل دمبيي سيدا ورباه أنت كلا سعتين وهانو قم هذا نغيا تاجر ياش أحزاب تمعارض كه طلقات كي أي موجين مددي أي سعتين يسكو ضيقة وان وانتا يدحدح هذا أنت maanta waan rabaa in la hadlo shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo la jecel ka leh isla markaana danaynaysa arrimaheeda kama hadlayo hore ayaan iyada qoraal ku soo bandhignay dooda labada xisbi ee u cid iyo wadani khaas ahaan dhinacyada siyaasadda iyo sharciga markii hore dalkeena waxa ka jira dhibaatooyin culus oo tiro badan oo ay ka mid yihiin cabsida cunto yaraanta adduunka soo wajahday sicir bararka iyo maciishada oo cirka isku shareeray abaaraha riiq dheeraaday iyo dayaca ka muuqda bulshada kororka qiimaha shidaalka laydhka iyo saameynta guud ay ku yeelatay nolosha muwaadinka maanta baska inta lagu raaco hargeysa waa garanaysaa waa 3,000 ama waa 4,000 cabrinta xurriyadda qowlka iyo saxaafadda madaxa banaan oo maanta naxashka sii saaran tahay laanta afka soomaaliga ee BBC-du ku tumashada xuquuqda insaanka oo arkaha goosatay burburinta hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliland ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee Soomaaliland dhaawacida wadajirka iyo midnimada shacabiga xaalad abuur sababi kara deganaansho la'aan iyo xasilooni darro tusaale ahaan hadalka xukuumadu ku soo celceliso oo ah inaan aniga ama xisbiga wadani haysto ciidan beeleed arintaas oo haba yaraatay aanay waxba ka jirin laakiin xukuumadu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga kulmiye oo ka mid ah xisaabta jira uu rabo inuu sifo sharci darro ah dalka ku sii haysto marka ay taasi dhacdo axsaabta mucaaradka ahi ma noqon doonaan daawadayaal foolxumada dhacaysa ka aamusa tallaabooyin badbaado ah oo qorshaysan ayay qaadi doonaan muranka siyaasiga ah
waxa uu soo jiitamayay tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee lagaga adkaaday kulmiyihii xukuumadiisa. Nuxurka muranka ah doorashada nuxurka murankaasi waa uu ahaa doorashooyinka oo ku qabsooma waqtigooda, khaas ahaan doorashada madaxtooyada oo iyadu ugu soo horreysay. Waa shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caalamkuba markhaati ka yihiin in ubucda muranku yahay labada mowqif ee iska soo horjeeda ee ah doorashooyinka waqtigooda ku qabsooma oo dastuurka iyo xeerarka loo hoggaansamo, iyo mowqifka xukuumadda iyo xisbigeeda ah oo ah doorashona qaban maayo dastuur iyo sharcina u hoggaansami maayo. Maantana waxay maraysaa mucaarid oo cirka soo dumiya. Shacabiga Soomaalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inta jeer ee uu Muusef fagaarayaal iyo kulamo kaleba ka sheegay in doorashada madaxtooyadu waqtigeeda ku dhacayso. Waxaa maanta xaqiiqa ah indhihiinuna hortaalla caqabadaha badheerka ah ee Muuse sameeyey si aan doorashada madaxtooyadu xilligeeda ugu qabsoomin, oo ugu muhiimsan tahay kala diriddii guddigii doorashooyinka qaranka ee hore iyo dhammaystir la'aanta xubnaha komishanka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto. Eebbe wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxa kale oo markhaati ka tihiin in madaxweyne Muuse intaasoo jeer fagaarayaal tiro badan iyo kulamo hooseba ka sheegay inuu muranka dhammayn doono, inuu wax dhegaysan doono, inuu qabsoomi doono, inuu dadka isku wadi doono, inuu tanaasil iyo dulqaad samayn doono. Abubakar Gariye eebba ha u naxariistay wuxuu yidhi, ma taqaanid beenta ee runta barashadeeda bila ka hor joogta. Shacabiga Soomaalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inaanu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulnay sidii aanu si nabad ah oo degan doorashooyinka qorshaysan ee dastuuriga ahi ee sharciga ahi inoogu dhici lahaayeen siday awalba u qabsoomi jireen. Waxaanu samaynay wax kasta oo dhinaca iyaga looga baahnaa. Si sare iyo hooseba waxaanu ula xaalnay ciddii ay khuseynaysay doorashooyinku oo madaxweyne Muuse ugu horreeyo. Markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci, mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay, waxaa xisaabta mucaaradku aqbaleen, kalsoonina siiyeen ergadiisa baabushay ee isxilqaantay ee ka koobnayd reer Soomaaliland oo dhan. Bil iyo badh kadib, markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii, waxaanu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo xisaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyeyaal noona qabtay golo laba dhinac dood siddaah furan ugu soo bandhigeen. Waxayna soo jeediyeen dhinac kasta dooda qoraal ugu soo gudbiyeen. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay u gudbiyeen dood iyo qoraal ah xilligii loo qabtay. Waxaanu sugaynay inay go'aan ka soo saaraan dhegaysiga iyo qoraalka dooda labada dhinac. Labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Biixi, kadibna waxay la kulmeen xisbiyada mucaaradka ah halka oo ay halkii aan ka sugaynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan. Waxaa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Biixi u sheegay inaanay arrinta ka garnaqi karin, taasoo macnaheedu yahay inuu kalsoonidii kala noqday labada guddoomiye. Balqabsada waa labadii nina ku xigay awoodda qaranka isaga. Waxaanu muujinay dulqaad
mas-uuliyad turaale iyo garqaadasho annagoo gaadhnay inaannu qoorta dhiibanno oo wixii nalagu xukumo duuduub ku qaadanno sidaasna waxaannu u yeelnay kalsoonida aannu ku qabnay inaannu gar leenahay oo sharciga ku taagannahay intaas oo aad markhaati ka tihiin iyo dadaallo kale oo badan oo caalamka iyo shakhsiyaad sharaf ku leh dalkeenna ay sameeyeen ayaa caddayn u ah inaannu wanaag doonnahay inaannu sharci doonnahay inaannu cadaalad doonnahay xataa shakhsiyan anigu maan hadal intii waxaa soo dadaalay socdeen anigoo ixtiraamayay ergooyinka hawsha waday waxaannu sidaa u yeelnay oo ugu adkaysanay culayska dareenka nagaga soo noqonayay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah annagoo xeerinayna xaaladda nugul ay ku sugan tahay Soomaaliland annagoo xogogaal u ah culayska ummadda ka soo gaadhay halgankii dib-u-xoraynta dalkan annagoo eegayna mustaqbalka danyarta dalkan ordanka ah annagoo il buuxda ku hayna colaadaha iyo xasaradaha ka taagan gobolka geeska Afrika mar kasta waxaa dulqaad mas-uuliyad iyo turaayo waayeelnimo kaga falcelinay tallaabo kasta oo daandaansi iyo deelqaaf bal ah oo xukuumadda xisbiga kulmiye ku kacaysay nasiib darro waa hayinimada mucaaradka xukuumadda kulmiye iyo muuse u qaateen noqonimo sidii horeba u sheegeen markii lagaga adkaaday xukuumadda xisbiga kulmiye doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka taasoo ka turjumaysa in codka aqlabiyadda shacabka Soomaaliland mucaarad yahay markii rabitaanka shacabigu ka jeestay markii lagu hungoobay hoggaamintooda ayay miciin bideen oo taageero ka raadiyeen inay awoodda dowladda qaybaheeda kala duwan u adeegsadaan danahooda gaarka waxaad markaa tikad ka ahaydeen sidii axmaqnimada ahayd xurmad darrada ahayd ka marnayd milgaha iyo mas-uuliyadda dowladnimo ee weerarkii hubaysnaa ee ciidamada loogu amray inay ku qaadaan xisbiyada mucaaradka ah iyo muwaadiniintii isugu soo baxay mudaharaadkii silmiga ah waxaad markhaati ka tihiin sidii cadowtinimada ahayd ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn ee faraha madhnaa ee ragga saraakiil shaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah welina aan cadaaladda la horkeenin waxaad markhaati ka tihiin xadhigii lala beegsaday madaxda xisbiyada oo xisbi gaar ah awoodda dowladnimada u adeegsaday waxaad markhaati ka tihiin sidii xamaqnimada ahayd ee rasaasta nool loola beegsaday mas-uuliyiintii kuwa kalena loo geystay jirdil iyadoo qaarkood laxaadkooda ku waayeen welina dhakhtar jiifaan eeba caafimaad hasiiyo waxaa markhaati ka tihiin sidii badheerka ahayd ee aniga iyo madaxdii ugu sarreysay xisbiga wadani ciidanka loogu amray inay baabuur jiirsiiyaan waxaad markhaati laga wada yahay in hay-adihii amniga ee cadowga dibadda qaranku u samaystay lagu mashquuliyay xisbiyada mucaaradka ah oo laga jeestay xasaradaha iyo khataraha waaweyn ee gobolka ku soo kordhay mas-uuliyad darrada tallaabooyinka guracan ka dhasha waxayna dhaxalsiin doonaan dhaawacaynaan kasoo waaqsan doonin waxaad markhaati ka tihiin dhammaan hantidii qaranka lahaa in loogu adeegayo hal xisbi warbaahinta qaranka xukuumaddu gacanta ku haysa waxay si gaar ah loogu adeegsaday fidma abuur waxaanay la mid noqotay warbaahintii Radio Rwanda xilligii dagaalkii ahliga ah waxaa kaloo markhaati ka tihiin hadalkii muuse ugu horreeyey ee uu ka jeediyey caleemasaarkiisa oo uu ku sheegay in dadku ku qaybsanaa doorashadii lagu doortay idinka ayaa idiin dhaafay qiimeynta halka xaalmarayo shan sano ka bacdi waxaase ka sii cabsi iyo welwel badan halka uu inagu wado muuse maanta
anigu garan maayo. Goorta cadowtinimada inta leeg ay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo xukuumadoodu u qaadeen Soomaaliland iyo shacabigeeda. Turaale iyo lixa jeclo midna kama muuqdo. Waa hubaalah in dhaawac weyn la gaarsiiyey hay'adaha dowladnimada dubdhexaadka u ahaa, isla markaana bulshada la dhexdhigay qoqob, kala shaki iyo naxli, taasoo wiiqday wadajirka iyo midnimada ummadda. Xasilooni darrada iyo qalalaasaha siyaasadeed cid kasta wuu saameyn doona. Maanta waxa ugu ayaan daran qofka ay la tahay inuu qalalaasaha uu dan yar ka helayo, oo rajo ka qaba inuu dhibkeenna dheefsan doono. Badbaado qof doonayo ka shaada dareen ku beer, dareenka samaha ku beer, indhaha dubu soo muslimi, Ilaahay dartiis ku eeg. Daliilka hortaada yaal, hatraawi ayaa ku soo afjaray maansadii daba hugan. Shacabi weynaha Soomaaliland, waxaan u sheegayaa in dhibaatada Soomaaliland ku habsatay ka mug weyn tahay inta gudaha taal oo meel u bad qabtaa aanay jirin. Waxa ugu dambeeyey oo tusaale u ah dhaawaca Soomaaliland soo gaadhay fariimaha ay caalamka ku fidiyeen xildhibaanadii dhowaan Soomaaliland uga ololeynayay in wada shaqayn iyo iskaashi dhex maro dalkeenna iyo dalka Maraykanka. Waxaad arkaysaan xildhibaankii hormuudka ka ahaa dadaalkaas, Senator Jim Risch, oo fariin niyad jab ah soo dhigay Twitterkiisa, isagoo calool xumo weyn ka muujiyey habdhaqanka xukuumadda kulmiye iyo sida ay ugu tumanayso xuquuqda aasaasiga ah oo ay ugu horreeyaan xuquuqda xorriyatul qowlka, saxaafadda iyo siyaasadda. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen in hindisayaashii iyo xiriirkii cusbaa ee ay wadeen halis ugu jiro xasilooni darrada iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliland gashay darteed. Sidoo kale niyad jab ayaa ku dhacay xildhibaanadii Ingiriiska ahaa ee u dooday qadiyadda Soomaaliland. Waxay xildhibaanadaasi si cad u sheegeen in xaaladda Soomaaliland laga abuurayo iyo habdhaqanka xisbiga xukuumadda kulmiye ay adhax jab ku yahay iyo xagaldaac ku yihiin dadaaladii ay wadeen, isla markaana ay bilaabeen kafiirsi. Waxaana walaac ka muujiyeen xorriyadda oo nooceeda hore xayiraadda aan nooceeda hore loo arag ee laanta afka Soomaaliga ee BBC-da lagula kacay. Iskaashiga iyo saaxiibtinimada Soomaaliland loo hayaa ma aha mid ku dhisan ashkhaas iyo kolba inta xilka haysa, laakiin waa dana istaraatiijiya iyo mabaadiid aasaasi ah. Mabaadiid aasaasi waa iskaashiga oo ku qotoma dowlad wanaag. Si gaar ah waxa Soomaaliland oo la ictiraafsanay in xidhiidho badan ku mutaysatay nidaamka dowladnimo ee furfuran ee dhalay nabadda, horumarka iyo xasiloonida. Ma jirto nabad iska jirta. Nabadda tirar bay leedahay ay ku dhisan tahay kuwaas ay ugu horeyso cadaalad, sinaan, sharciga oo lagu dhaqmo, iyo maamul wanaag ku dhisan wada tashi iyo isla ogol. Talada oo cid gaarahi maroorsato ayaa cadowga koowaad ee nabadda ah. Anigu shakhsiyan waxaan u taaganahay oo igeliyey hanka madaxweynenimo, oo aan culays kasta u xamilayay muddo ka badan 20 sannadood inaan xaqiijiyo. Soomaaliland oo isjecel, Soomaaliland wada jirta oo dhinac u wada jeeda, Soomaaliland isogol oo wax wada leh, Soomaaliland oo ka mid ah beesha caalamka oo la aqoonsan yahay, Soomaaliland oo deriska iyo caalamka kula nool iskaashi iyo saaxiibtinimo, Soomaaliland oo midaysan rajo, nayaayir, naruuro iyo mustaqbal ifaya
أي وده هكسينيسو مستقبل أن عدقار أوهي أنو تشيرين عدقارنا عبسيكا قبين وحانو مهد نغيا إرقادي حالة عكران كاد كيسان ويدي إيسو قرمدي إدمير كودو إيه مسؤوليات ده إيه حلك أمودن كساراني داريامي داريامي إلا هادا نوتاقن وحانو مهد نغيا هل دور كيسي دقاركا iyey sida guud ba nolosha soo xiriiray ee ka digayay xaaladaha la abuurayo waxaan u mahadnaqayaa culimada hal iyo habeen masaajidada ka soo duceynayay waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xaqqa heel iyo hooba la garab taagan waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka wanaaga u kacay waxaan u sheegayaa inaan Ilaahay dayacaynin wanaag iyo samaha ay sameynayaan dhawaana midhihiisa la arki doono inna allaha la yudhi' ajra man ahsana amala cidda mas'uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasadiisa sabata bixiyaan xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haysta waa xisbiyada qaran ee mucaaradka ah waa waajib dastuuri ah way liisan u haystaan waa waajib akhlaaqi ah waa waajib dhammaanteenina wada saaran oo xisbiyadu shacabiga kaga wakiil yihiin xisbiyada waxaa loo aasaasay inay noqdaan wadada sharciga ah ee loo maro talada dalka taas weeyaan mas'uuliyadda annagana saaranay mas'uuliyaddaas ayaan gudanayna muusow khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horeeyaan waxaana ugu horeeya doorashadii madaxtooyada sida aad uguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20 July 2020 waxaan leeyahay muusow haddii aad gabtay waajibkii qaranka kala saarnaa oo aad ku guuldaraysatay inaad dalkan ka samato bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay waqtigii lagu doortayna dhammaanayo ma jirto sabab ay bulshadu sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo waa xil gudashalaan waxaan soo jeedinaynaa in golayaasha golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaaro 13 November haddii aan doorasho qabsoomin kursigu wuu inoo siman yahay xisbiyada mucaaradka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah xisbiyada qarantka ee mucaaradka ah iyagoo ka turjumaya dareenka shacabiga reer Soomaaliland iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuqraadi ah iyo cod bixin waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliland inay u diyaar garoobaan badbaadinta wixii aynu 30 sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa waxaa naga go'an inaannu hoggaamino oo horgalno hawlaha lagu badbaadinayo qaranka muwaadin intaas oo dhacdo oo aad markaati ka tahay waxaad ugu diyaar garoobaynaa badbaadada Soomaaliland oo aynaanu kala hadhin xisbiga wadani isaga oo tala wadaag la ah xisbiga u cid isagoo la tashi ballaaran la yeeshay hoggaanka xisbiga wadani guddiga fulinta madaxda garabada haweenka iyo dhalinyarada madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha dibadda waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen kow waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah inay si ballaaran oo qorshaysan ugu diyaar garoobaan in dib loo bilaabi doono
banaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada waa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilgudasho la'aanta dastuuriga ah ee madaxweynuhu ku kacay, iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag ee dalku ku sugan yahay. Golayaasha looma dooran inay daawadayaal noqdaan. Golayaasha waxaa shacabiga Soomaaliland ka sugayaan inay talada dalkan lagu badbaadin lahaa hoggaamiyaan. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaradka inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah. Sidoo kale, ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta banaanbaxaya. Shacabigu waa kuwii aad ka dhalateen. Cidii shacabiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata, waxaan ugu ballan qaadaynaa in la xisaabtamo. Soomaaliland ha noolaato! Soomaaliland ha noolaato! Allahu Akbar! Allahu Akbar!